بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتين ميل كستو جوجتان وإن سلامية صلاة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرحبا إن شاء الله تعالى وحن ربع كلب كان ير أو صعون دونا وحير أو دقيقة ضاء maybe 10 أو وحير دقيقة ضاد يعني ربع إن أن أسوق بيو 10 كصابسن كويك بوكا سال socotaan QuickBooks waa software loogu talagalay xagga ganacsiga ama accounting-ka waana software-rada ugu casrisan ee caalamka lagu isticmaalo marka loo joogo xilliga ganacsiga ama business-ka saa daraadeed software-kan insha allahu tacaala ayaan jeclahay ilaahay idinkiis isagoo version-kiisu yahay 2018 in aan wixii ilaahay subxaanahu wa tacaala iga garansiiyo in aan halkan idinkula wadaago si ay aniguna ay igu noqoto يعني أجر يا حسنات إلهي حقي أو غيره إذنكنا عاد ما أعرف تقف هذه استان وحن كلا أنت أيضا إن شاء الله تعالى إن جعلها إن ينقص صدره ونقص بندقه software كان تكنولوجي كيسة علمية كيسة إن أنا مركه رئيس لفيرنا صابته يتقف كهدوس أقول تكنولوجي أما علميات ك وح وبرنايو واحد دون طبعا نقطة xogaa waa credit baa imaanaya tusaale daawada oo kale waxay leedahay cilmiye technology ah saas oo kale accounting wuxuu leeyahay area saas oo kale technology ah marka hore insha Allah areas isla fahmi doonaa kadibna waxaan gudageli doonaa software-ka qaabka uu shaqeeyo sida loo mataqaanaa data loogu xarayo sida mataqaanaa dil ku roon yahay loo fiiriyo charteradiisa sida charter ruuxda loo abuuro akoonada macnaha loo jeedaa sida mataqaanaa dil ku report-ka loo eego sida sales loo sameeyo iyo in kale oo badan insha Allah tacaala boqolkiiba boqol ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa marka waxaan insha Allah barnaamijkeena uu noqon doonaa isbuuc leh ilaahinkii isbuuc leh ayuu noqon doonaa isbuuclahaas ayaana maalin isbuuc kastaba aan soo gelin doonaa hal cashar wax la mid ah casharku insha Allah tacaala ma jecli inuu dheeraado inuu ka bato wax 10 daqiiqo gaaraya insha Allah tacaala ma jecli marka 10 daqiiqo ama 12 badnaan ayuu socon doonaa marka si kastoo ay tahayba insha Allah tacaala ilaahay ha noo fududeeyo ana Allah subhanahu wa ta'ala adii xasalay idinkana kuwii barta oo ku manaafacaada ilaahay ha idinka yeelo wixii insha Allah tacaala su'aalo iyo jawaabo aad qabtaan insha Allah waxaan rajeynayaa in aan kula wadaagi doono aad igula wadaagi doontaan page-kayga Telegram-ka ama haddii la ku roon yahay WhatsApp-kayga oo idin soo dhigi doono shaashada waqti dhow haddii Allah insha Allah marka waxaan bilaabaynaa maanta sida loo abuuro new company cusub oo QuickBooks sida loo abuuro ayaanu ka bilaabaynaa bismillah marka ugu horeysa halka ay ku taalo faylkaas aan tagaynaa kaas ayaan ku dhufaynaa waxaan leenahay new company saarataan waa new company okay markuu halkaa na keeno halkaa markaan dhahno wuxuu noo keenay dial box-kan yarku noo keenayaa oo ay ku taalo let's do your business set quickly yani ina keena aan bilaawno businesskeena si dhaqso ah okay markii halkaa ay joogto waxaan oo dhan kan tagi maysid kana ma tagaysid halkaa ay ku taalo express start ayaad ku dhufanaysaa halkaasaad ku dhufanaysaa click baad leedahay okay wuxuu ku weydiiyey businesskaaga magaciisa inta badan marka businesska la qorayo waxaa fiican yani far oo capital in lagu qoro anaga waxaan leenahay waxaan ku qoraynaa aan u bixinaynaa baqaarkeena meegaag waa geed dabcan marka qof magaciisa ama meel magaceed in yeelataa laga yaabaa aan qorno marka tijaab ahaan anaga meegaagan ku qoraynaa meegaag store baan leenahay anaga damaanta waxaan ku baratgareyn doono waa store halkan markaad joogto ayuu wuxuu ku weydiinayaa waxa ay tahay meegaag dabcan ahaan waxa ay ka shaqeyso waxay ka shaqeyso halkan aad furaysaa halka yarka ah ayaad halkaa click siinaysaa hoos u baxaysaa marka intaan oo dhan waa waxyaabaha QuickBooks uu ka shaqeeyo waxaana arkaysaa oo dhan waa waxa QuickBooks uu ka shaqeeyo loo isticmaali karo marka anaga halkaan hoos imow waxaan iska dooraynaa journal product business journal product basic business kaas aan ku dhufaynaa maadaama waxa aan ka shaqeynayo dhanba uu yani loo soo hoosgeli doono deeto marka halkaa ku dhufato asaga akoonadii kuu diyaarin doona click baad siinaysaa okay
business wuxuu u kala baxaa saddex shay u kala baxaa mid qof asaga keliya u leeyahay oo solo partnership yiraahdo iyo partnership iyo kuwa ay kambaniyo dhan oo dad waaweyn ay leeyihiin marka annagu maadaama aan kulligeen nahay kaas ayaan doonaynaa oo ah sol kaasaan dooranayna insha allahu tacaala solo partnership kaasaan dooranaynaa insha allah kadib wax kale nagama rabo waa ka halkaas waxaad ku dhufanaysaa create company halkaasaa ku dhufanaysaa okay shaqadaas yartuu noo gelayaa procedurekaasuu noo wadayaa wax weyn oo waqti ah ma qaadanayo marka wax yar baanu mataqaana insha allahu tacaala u kaadsanayna insha allah marka uu dhammeeyo markuu noo dhammeeyo wuu dhammeeyey wuxuuna geyn doonaa toos kambanigii meegaag store ahaa ayaan samaynay bum waa taa halkan waxaa noogu yaala meegaag store okay markii halkaas xaajada marayso kan aan saa iska dhaxno markii halka xaajada noo marayso waxaa arkaysaan halkan iyo iconada arkaysaan dhammaan waa wixii aan idiin sheegayay oo ahaa qaabka uu ku shaqeeyo iyo waxyaabaha uu ku shaqeeyo Quickbook marka qofka aad accountiga yaqaana asaga way u sahlan tahay waxa kan wuu garanayaa waxay yihiin sales order wuxuu garanayaa assistant wuu garanayaa interbill wuu garanayaa waxaas oo qofka yaqaanisa akoonnada accountiga waa wax u fahmi karo laakiin waxaan ka soo qaadaynaa anyway qof aan hadda aan aqoon accountigii uu adiga hadda taqaanaa uu yahay ibtidaa'i ayaanu ka soo qaadan insha allahu tacaala halkan waxaa noogu yaala interbill oo ugu horeeya interbill marka aad soo geliso dabcan waxaa ku xiran halkan waxa ku vendor vendorka waa halka aad badeecada ka soo qaad cidda aad ka soo adeegata ayaa loo yaqaanaa vendor kelmadaas meel ku qortay vendorka marka wuxuu kala baxayaa interbill buu leeyahay iyo paybill yacni in alaab laga soo qaato oo ama deen ku soo qaado ama cash ku soo qaado arki doonaaye aad ay noqoto in alaab ka soo gadatay iyo in aad bixisay lacagtii sida deen markaad ku soo qaadato kale labadaas asaga iskale wuxuu kala asaga hoos yimaada marka halkaas laga soo tago customer baa imaanaya customerka muxuu yahay sell order in la sameeyo yani in la sameeyo order macnaha dalab in la sameeyo invoice waxaan ka tagay estimateska waxa weeye in qofka alaabtii qaatay wixiisa lasoo minguuriyo waay in lasoo minguuriyo oo markaas meel gaara report gaara looga sameeyo invoice-ka waxaa weeye deyn qofku markuu deyn qaadanayo ayay mataqaana iyada ay tahay oo waxay hoos imaataa customerkana hoos yimaadaan saas oo kale create payment marka aad bixinayso payment oo macnaha aad deyn aad soo qaadato oo kale waxaa leeyahay receive payment receive payment waxa waaye qof baa deyn kaa qaatay deyntii kuu soo celiyey ayna waxaa loo yaqaanaa receive payment waa cilmeedka oo accountiga u gaarka yahay create sales receipt kana waxaa weeye marka aad alaab si toos aad u gaday oo rabto inaad xareyso meesha ka xaran lahayd wey halkaad ka xaran lahayd waxaa la yidhaha create sales receipt la yidhahdaa marka intaas customerka waaye customerka intaas ugu imaanaya create invoice received payment iyo create sales receipt marka intaas markaan kasoo gudubno inahan waa employerskii shaqaalihii kuu shaqaynayay statementigoodii chargerka lacagtay ku shaqeeyaan waqtiyada ay shaqada soo galaan waqtiyada maaragtay mushaaraadkii iyo bayrolka la bixinayo haddii la kuu leeyahay rand creditka waxa weeye waxyaabaha creditka aad isticmaalayso soo noqodkooda waay okay halkaa markaan imaano waxa waaye charter account charter account waa dhammaan meesha ay akoonnada ku kaydsan yihiin waay inta waxa weeye item receive macnaa markaa badeeco aad maaragtay la soo wareegto oo soo qaadato meesha ka xaranayda waay order checkerkana waxa waaye checkga la qoro oo lacagta lagu baxsho meesha laga order gareeyo wey recorded deposit macnaha qof baa alaab lacag ku keentay hadduu lacag ku keensaday haddaana lacagtaas qabashadeeda habka loo xareeyo ayaa la yidhaha record deposit taasna waa taas waxaa noo yimid right check inaad check qorto waa halkaas iyana
printingka waa isla naqaanaa jack registration iyo recording waxaan insha allahu tacaala in badan oo ka mid ah nama qusayso inna wayna qusaa by the way wixii na qusayna wayna qusaya wixii aan na qusayna nama qusayaan marka insha allahu tacaala casharadayna maanta insha allah halkaas inoo joogi doonaa wixii ka dambeeyana waxay noqon doontaa inaan guda galno oo aan shaqadii bilowno oo sidii aan badeecad u iibsan lahayn aan usii iibin lahayn aqoon u abuuran dhammaan inaan ka wada shaqeyno ayay insha allahu tacaala shaqadeena dambe noqon doontaa wabillahi tawfiiq السلام عليكم ورحمة الله وبركاته